waxaa sii xoogaystay rabshado ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, halkaasoo shacabku ay ka wadaan mudaharaadyo looga soo horjeedo dilkii lagu eedeeyey toddobaadkan booliska magaalada Minneapolis nin madow ah oo lagu magacaabi jiray George Floyd. Shacab ka caraysan ayaa xalay gubay qaar ka mid ah xarumaha booliska ee magaaladaasi, waxaana horay boob iyo burbur loola beegsaday xarumo ganacsi oo qaar ay Soomaalidu leeyihiin, iyadoo caawana ay magaalada gubanayso qaar ka mid ah. Dilka loo geystay George Floyd ayaa sababay in magaalada Minneapolis ay ka dhacaan mudaharaadyo iyo dibadbaxyo cadaalad loogu raadinayo George Floyd. Mudaharaadyada ka bilowday magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka dhashay in la gubo saldhigyada booliska magaalada Minneapolis, gaar ahaan saldhiggii saddexaad, goobo ganacsi, guryo iyo weliba meelo badan oo ay Soomaalidu qaar leedahay. War saxaafadeed ay si wada jir ah u qabteen guddoomiyaha gobolka Minnesota mudane Tim Wallace, duqa magaalada Minneapolis mudane Jake Fry iyo hay-adda nabadgelyada dalka ayaa waxaa lagu go'aamiyey bandow laga bilaabo 8 Fiidnimo maabeenka Jimcaha ilaa iyo 6 subaxnimo Sabtida, iyadoo aan weli la xirin dacwadna lagu soo oogin saddex askari oo kale oo iyaguna la sheegay inay ku lug lahaayeen dilka George Floyd. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ku sii fidayaan gobollada dalka Mareykanka, waxaana hadda idinku duwayaa qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada St. Cloud oo ay ka codsaday Soomaalida kale inay ilaaliyaan nabadgelyada guud iyo weliba magaca Soomaaliyeed. Maanta halkan waxaan joognaa Lake George, aan iskugu soo baxnay inaan muujino shucuurteena ninkii walaa lagu dilay oo madow ahay magaalada Minneapolis, George Floyd. Arrintaas inaan ka xunnahay oo sida arxan darada u dhacday ayaa maanta shucuurteena muujineynaa. Dadka isku soo baxay waxay iskugu jiraan madow, cadaan, waa dadka ka danqanaya inay ay ka xun yihiin arrintii foosha xumeed ninka cadaanka ninka madowga si arxan darro ugu diray magaalada Minneapolis. Annaga Soomaali camal inaan dadkaas garab taaganahay oo mar walbaba cadaaladda laga shaqeeyo. Magacaygu waa Cabi, urur waxaan horta badan aan u taaganahay, aan asaasi la dhaha I Stand for Somalia, u taagnaashada Soomaalida oo ururkaas uu yahay Civil Rights Movement. Waxaan maanta aan bannaanka ugu soo baxay inaan muujiyo shucuurtayda ninka madowga lagu dilay statekan deganahay Minnesota, especially Minneapolis. Saas awoodeed inaan bannaanka ku soo baxna anagoo arrintaas ka dhiijinayna inay tahay arrin qalad ah. Umadda Soomaaliyeed, khaasatan Racing Crowd, waxaan ku waaninayaa oo mar walbana aan u sheegayaa inay magaca Soomaaliyeed ay ilaaliyaan, ay waxaan dhicitaan ama boob ama waxyaalahaas ayna ay ka kaaftoomaan, ay arrintaas ka feerajignaadaan, ay mar walbana ay ka fiican tahay nabadda oo loo hadlaya. Maanta waxaa u soo baxnay inaan mudaaharaadno nabadda ku mudaaharaadno, sida magaca Soomaalinimada anagoo ilaalinayno si aan ugu mudaaharaadno nabad. Hadda saa u jeediin meeshan, qof kasta nabaddu ku mudaaharaadi hayaa, macnaheeda maaha dadka bililiqadaysanaya iyo waxa meesha wada jooga Soomaaliya kaliya inay tahay Soomaalina nabadee rawaan. And we are with George Floyd. Previously I had COVID safe cards that I was giving out, okay, that were hugs, sure, kind of. Okay. I think now more than ever we have to spread positivity and love and support each other, and so that's what I want to do. I think that the violence needs. Magaalada Minneapolis ayaa waxaa lagu xiray Darren Chauvin oo ahaa sirgaal ka tirsanaa jiray ciidamada booliska magaalada Minneapolis. Sirgaalkan ayaa hore waxaa lagu soo oogay dacwad inuu dilay dilka George Floyd oo ahaa ninka rabshadaana ay ka bilaabatay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.